waxaa ka dhageysanaysaan muujadaha gaagaaban. Halkani waa London oo aad ka dhageysanaysaan muujadaha gaagaaban FM-yada. Halkani waa BBC oo aad ka dhageysanaysaan muujadaha gaagaaban FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa maalin Axad 24ka Diseembar sanadka 2017, saacadda Afrikada Barina waa 5:00 galabnimo. Qodobada aan barnaamijka ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta markii ugu horreysay doorashada kadib si rasmi ah u kulmay. Barnaamijyo gaar ah waa barnaamij gaar oo aynu dib ugu eegayno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan dhammaanaya ka dhacay Soomaaliya. dagaal uu dhici jiray kii afarta bil kii siyaad bare kii kale kulli waa arkaa, laakiin kan anaga ilmeheen aabood aan ku keen weligeen kan camal mama arkin ani. Masiixiyiinta Ciraaq ayaa kaniisadda magaalada Mosul ugu dabaaldegayay ciidda Masiixiga markii ugu horreysay tan iyo markii Daacish laga saaray magaaladaas. Barnaamijkii Ogaal oo maanta oo kale aad dhegaysataan iyo wararkii ciyaaraha ayaad ku maqli doontaan. Barnaamijka uu soo saaray Axmed Cabdinuur, anigoo aadan saalamiinana idiin soo jeedinaya dunida iyo maanta. Marka hore ku soo dhawaada wararka BBC-da iyo Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad. Siyaasiga Ruushka ee Alex Navalny ayaa waxa uu sheegay in magaalada Moscow shir uu u qabtay mucaaridka in Ruushka uu isbedeli doono oo uu bedeli karo, buu yidhi madaxweyne Putin. Shir uu ku qabtay daafaha webiga Moscow oo baraf uu ka da-ayo, Navalny waxa uu sheegay madaxweyne Putin Ruushka inuu u isticmaalay sidii xoolo uu leeyahay. Waxa kale oo uu sheegay inuu qaadici doono doorashooyinka dhici doona bisha Maarj haddii aan loo ogolaan inuu ka qayb galo. Navalny waxa uu u baahan yahay 500 oo cod 20 magaalo haddii uu doonayo inuu sharaxo. Laakiin guddida doorashooyinka ayaa waxa ay sheegeen Danbeyey hore oo uu galay ayaan u ogolaanaynin in uu sharaxo. Taageerayaasha Navalny oo da'diisu isaga ay tahay 40 ayaa waxa ay sheegeen fursad inuu u heli karo inuu ka adkaado madaxweyne Putin oo muddadii ugu dheerayd tan iyo waqtigii Joseph Stalin dalka xukumayay. Duufaanada lagu magacaabay Tembin ayaa waxay aad u saameeyeen dhinaca koonfureed dalka Filipiinska, halkaasoo la sheegay inay ka tageen burbur aad u ballaaran. Ilaa 200 in ka badan ayaa halkaasi ku dhimatay, 700 way barakaceen. Kooxaha badbaadada ayaa waxa ay sheegeen ugu yaraan 150 qof imika in lala yahay. Dhulka dhibaatada ugu waaweyn ka dhacday waxa weeyaan jasiiradda Mindanao oo la sheegay webiyahdii inay daafaha jabiyeen, tuulooyinka qaarna ay aasmeen. Ugu yaraan 730 qof baa lagu soo warramayaa in ay dhinteen masiibo labaad oo ka dhacay jasiiradda Mindanao ee dalka Filipiinska, gaar ahaan markii dabka uu qabsaday caasimadda waddankaasi ee Davao. Kooxaha dabdamiska ayaa isku dayaya inay dabka wax ka qabtaan, waxaana la sheegay meel dukaano oo dadku ay ka ganacsadaan dabaqa sare inay dadku isugu tageen. Madaxweynaha dalka Duterte oo mar ahaan jiray duqa magaalada Davao ayaa booqday habeennimadii Sabtidii, halkaasoo uu ka ilmeeyey markuu u tegay dadkii dadkooda la la'aa.
سودان تكونفريد كوحا اوغوين دينا عفلاقادا ايا وحا كو ايديين الدولاد دو ايناي تشبيسي تلابوين لدونا يرساس جوجن ايناي داعدو ساعد اون يدو اي كهارده وقتي اللوغو تلقالي او اه لابيهتبان كهبين نمو madaxweynaha kooxda Syriac Mashar ayaa waxa uu sheegay ciidamadiisa in lagu soo weeraray degmada koox waxaana la sheegay labada kooxood in ay dagaal wadeen ilaa iyo muddo imka 4 sanadood ah laakiin la isku dayay in la sameeyo rasaas joojin saacadu marka ay tahay 2:10 oo ay dhexmarayso ciidamada Riek Mashar iyo madaxweyne Silva Kiir laba kun iyo 700 oo qof oo kale ayaa la sheegay in laga eriyay shaqada waddanka Turkiga waxaana la sheegay in lagu eedeeyay lug inay la lahaayeen ururro argagixiso in ka badan 600 oo qof waxa ay ahaayeen ciidamada militaryga ugu yaraan 150 kun oo qof ayaa shaqada laga eriyay tan iyo afkanbigii dhicisoobay ee bishii July ee sanadkii soo dhaaftay dawladduna markaa ay ku eedeysay wadaad jooga waddanka Mareykanka Faytullah Gulen in uu ku lug lahaa isaga oo taabanayay madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay wadahadal inuu kula jiro hoggaamiyaha waddanka Ruushka Putin sidii loo daadgureyn lahaa 500 oo qof oo la sheegay inay ku xayiran yihiin meelo dawladdu ay ku xeeran tahay oo fallaagadu ay gacanta ku hayaan dalka Suuriya Erdogan waxa uu sheegay inay wada hadleen Putin oo la doonayay in wax laga qabto dadka go'doonka ku ah bariga magaalada Ghouta waxaana la sheegay dawladda waddanka Suuriya in ay isku day doonto dadka in wax loo qabto ku nool darafka magaalada Dimashq qaramada midoobay ayaa waxa ay sheegeen xaaladaha goobtaasi inay aad iyo aad u baahan yihiin oo hadii aan laga gaarin dad fara badani ay goobta ku dhiman doonaan ما سند عبد الرساق هلك هذا نقدر جيسان إيسان ولندن. أكو باللون مقال ظهر جيسا. مدحينها الجمهورية دايس كيد وقرنا واقضي مضح بناني ذا سومالي لان موسبيح عبدي يقدوميها حسب معارض كاه ودني أهنا مشرحي كلا ترتمي جقدا مدحينها. عبد الرحمن محمد عبد الله عرو أي ما أنت مركي وجوه الرئيس دور الشدي كدب سر رسمي أكو لان كويا شيء. xarunta madaxtooyada faafaynta warkan waxa iga waramay wariyaha BBC da magaalada Hargeysa Axmed Saciid Ciige Saalimiinow sida lagu sheegay warti xaafadeed ee kasoo baxay kulankaasi maanta ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Cabdiraxmaan Cirro gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadanaana murashaxii la tartamay ayaa waxa la sheegay in marka kulankaas ka bacdi ay halkaasi uu ka hadlay Xuseen Axmed Cayid oo ka tirsan xisbiga mucaaridka wadani oo sheegay in madaxweynaha iyo madaxweyne xigeenka Soomaaliland uu ugu yimaaday madaxtooyada xisbiga mucaaridka wadani iyo xukuumadda Islaam Cadaan sidii arrimaha dalka looga wada shaqeyn lahaa doorashadii kadib waana markii ugu horeysay ee ay isarkaan doorashadii kadib labadan hoggaamiye waxa uu sheegay Xuseen in iyadoo dhinac waliba uu leeyahay waajibaadkiisa gaar ah in xukuumaddu dulqaadkii laga rabay u yeelato doorka mucaaridka iyo saxaafadda dhinaca kale madaxweyne xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isna kulanka ka qayb galay ayaa isna waxa uu sheegay in ay ku heshiiyeen xisbiga mucaaridka ee wadani danta dalka laga wada shaqeeyo mucaarid iyo muxaafidba waxaana isla qaadanay ay yiri in xukuumadda maanta dhisan wixii dhalin iyo toojin ah ee wax dhisaya ay dhegaysato oo ay u soo jeediyaan mucaaridku gudaha kulankaasi in waxa kala qayb galay labada dhinacba oo mas-uuliyiin iyo madaxa labada dhinac kala tirsan kaasi waxa uu ahaa Axmed Saciid Ciige wariyaha BBC da magaalada Hargeysa oo qadka taleefanka ugu waramayay masiixiyiinta reer Ciraaq ee magaalada Mosul ayaa isu tagay oo isugu tagay kaniisadooda si ay markii ugu horeysay ay ugu dabaal degaan ciidda masiixiyiinta tan iyo markii kooxda sheegata dawladda Islaamka laga saaray gobolka xukunkii kooxda Daacish lama ogoleyn wax xus ah oo dadka masiixiyiintu ay isugu yimaadaan gaar ahaan markaasi qaar badan aan dhahe oo dalka joogayna waabay ka carareen si aan loo dilin wariyaha BBC da ee arrimaha bariga dhexe Alan Johnston ayaa warkan inoo diyaariyay waxa soo jeedinaya Cabdirsaaq Xaaji Maxamed Siraad warka imanaya Mosul ayaa waxa uu sheegay 19 qof inay isugu yimaadeen kaniisad iyadoo oo shamacyo ay u shidan yihiin iyo qurxinta Christmasku
خطبت أيوكا تشيديي بادرقة كاتولوكا لوي ساكو او كدعيي نبدقليو مقالة اي عالم كبا اسويماتن كان وحا اوها علامة دير او موچنيسا موصل اني عادي كسون نغونيسو لكن وحا كلا او كم مغضي حيصة ديه دقالكو اي داليين قوبت دادكو يسوكو يمادين وحا عادر كيسا داقضو مريال لغو حري تاسو كدالتي بربركي دقالكي دبادة كنيسة دانا آد ايا لو الاليني او وحا تشوغي قواري دا قفلن اي ملتاريقا مساند عبد الرساق haatna dhageystayaal waxa maalmahan aan idin soo gudbin doonaa barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno waxyaabihii ugu waaweynaa ee sanadkan dhamaanaya gaar ahaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan dhamaanaya ka dhacay Soomaaliya iyo saameynta ay ku reebeen bulshada dhinacyada kala duwan maanta waxaanu eegi doonaa saameynta qaraxyadii Muqdisho ka dhacay ay ku reebeen qoysaskii ay kaga dhinteen xubnihii ay markaas ka tirsanaayeen برنامج كان وحا سو دياريي سونا جيدين ايا وريهن بي بي سي دا مقالة دا مقدشة إبراهيم محمد آذن مصيبو قرام بردو ديبوين باينا قفصة دا مرنبا مرنبان لقادي كريني دكي غرح بحلي kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal idin hantiinba barnaamijkan gaarka ah waxaan ku eegi doonaa saameynta qaraxyada Soomaaliya ka dhacay uga tagaan qoysaska xubnihii gacanta ku hayn jiray ama biili jiray ay ku dhintaan dagaalku dhici jiray kii afarta bil kii siyaad bare kii kale kulli waa arkay laakiin kan anaga ilmeen aabood aan ku keen wuliga kan amal ma arkin ani sariir taas oo ugu nusruuf jiray aniga iyo inta u dhalay iyo intii hooyadii waatan ilmihii waa kuwaan aniga waa ikan nin ilaahay nasiiyo waahay oo dhanoo ahay oo adduun noo ahay oo af noo ahay sanadkan sii dhammaanaya 2017-ka Soomaaliya waxa uu ahaa sanad uu dhiig badani ku daatay iyadoo markii ugu horreysay inta la xasuusto taariikhda Soomaalida hal goob oo kaliya lagu dilay dadka badan 500 oo qof qiyaastii dadka badan 1000 qof ayaa lagu dilay qaraxyadii iyo weeraradii sanadkan oo kaliya ka dhacay caasimadda Muqdisho sida laga soo xigtay hay'adaha caafimaadka geerida boqolaalkaas qof waxay saameyn weyn u dhinaca nolosha uga tagtay boqolaal qoys oo in badan oo kamid ay ka baxeen xubnihii reerka u shaqeyn jiray 14 Oktoobar qaraxi ka dhacay iskuiska Soobe ee magaalada Muqdisho waxa ku dhintay 512 qof oo badankood ay ahaayeen xubno qoysaskooda kaalin weyn ugu jiray gaar ahaan marka laga hadlayo masruufka مرحوم شيخ نور حسن waxa uu ahaa farsamo yaqaan ka shaqeysan jiray samaynta tubooyinka ama qasabadaha biyaha waxa uu ku dhintay qaraxi Soobe waxa uu ifka uga tagay 14 caruur ah iyo laba xaas oo uu ka biili jiray farsamadiisa gacanta ee maalinlaha ahayd BBC da ayaa booqatay gurigii uu ka baxay marxuumkaasi waxayna la kulantay Aamina Sheikh Ahmed iyo Ilham Cabdi Cali
oo xasaaskii uu marxuumku ka tagay waxayna ka sheekeyeen sida reerku ugu tiirsanaa Sheikh Nuur iyo markii uu ka baxay sida noloshoodu ay isku bedeshay waxana sheekada ku hormaraysa Amina walaal nolol Sheikh Nuur Hassan wuxuu xaqiiqeynay tubiisto ahay maal waa helen maal waa waheen alxamdulillaah rabbil caalameen gacantiisa ku iimaan qabne kharci soo ban maanta oo dhacay maanta sanoog dambeys imisa carruur uu haysaa adigu sagaal carruur sidee uma qashay geeridiis geeridiis kid maanta sa maqlab oo kharax uu dhacay jidkan oo ii maray ugu dambeysay kadibna ma arkay meedkiisa lama hayo meedkiisa waa hele alxamdulillaah rabbil caalameen kora nolosha qoyska sidoo gacanta ugu hayay wallahi ma sha Allah waa hel maalna wayba arurtu wax barashadooda kala ka warurtu wax barashadooda dugsiga iskoolka maalna wal wayna alxamdulillaah ilhan adigu imisa carruur u haysay shan ciyaal kora noloshi Sheikh Nuur alxamdulillaah nin fiican oo aha oo shaqeysanayo oo ciyaalkiisa maalinta alyaam ku xeel u keenay wa isaga noolan maadaama dadkan waxayna siyaan anaga isagu wuxuuna keenay iimaankeena noogu fiicnaa isagu waa weyni dabeecadiisii iyo noloshiisii la macaamilka qoyska ee iga waran nin fiican oo alxamdulillaah oo maanta ninku ula dagaalada aqood uma qaadi jirin sadaqadiisu baxsanayay qofkii maanta dhaw ii shaqay wax ma haysto isxoogiisu ku saqaysanayay anagana waxaan ahayna sadaqadiyan ku heloona qoyska markuu ka baxay noloshiinu sidee isu bedeshay wallaahi maasha Allah dadka walaalaheena oo Soomaaliyeed weyn soo gurmadeen waxayna siiyeen ilmihii agoon weeyeen laakiin aabood way isaga baahnaan way waayeen iskool iyo dugsi wuxuu isaga helan ku dhiibay jirna hada wixii dhan anagaa nagu soo baxeen iskool dugsi noloshii cunugu jirnaa daawo u baahan yahay adeeradina sidii isaga u ahaa la eegin ayeen waxaan haysanana ma walaalaha busa aan ooga jeedidaabnaahay anaga adiga iyo Aamino sidii hada nolosha carruurta u dabartaan wallaahi waxa dadkan siyaana cunaa Ilaahay wuxuu noo soo dhiibay Aamino waxay ugu maqalaa in gudiga gurmadka ahi ay reerka u iibiyeen mooto bajaj yaa idinku ku shaqeeyay mootada wallaahi wiilkeega ku shaqeeyo maxamed sheekh nuur xasan yaa jirweey da'diisa adiga maasha allah baa iskuul miyuu dhiganayay kor dhimashadii aabihi iskuul asoo yar oo dhigi jiray haddana iskuulka oo ka baxay bajaadkan oo helay alxamdulillaah aabihi sura raac jilaa aabihi oo ka heri oo iska daa bajaadka loo qabsad bajaadkii dadoo lahaa dadkii oo iska bajaadkan ah waa la suusiyay alxamdulillaah rabbil caalamiin ilhan markii qarxu dhacay sheekh nuur xagee joogay markaasuu anaga naga tagay gurigeega inta laabkan waaye gabadhaan inta degantaha uu isoo wacay soo baa joogaa ilmaha shan kiilo baasta meel ka helay muxuugaa yar oo qadaadii ah inta taleefik dhulka anigana qarax yaaba dhacaybo si habeenki loo raadinaa subaxii isoo gubtayaa la helay soobe muxuu ka doonaa markaa tubo ilmaha waxay cunaa qadaadiicda ilmihii lambiilay rabaan alyoomka ilmuhu raadinaya meeshii uu ku dhintaybo ilaahay ha u naxariisto Sheikh Nuur ilhan maxaydii qorshaha anaga daan waxaan inaa ilmihii aan korsano ilmihii dugsigiidii ilaahay uu sahlo aan sida aan ku dabaran lahayn aan ku dabarano dadkii walaalo waxayna siiyaana aan cunno kii waxna siin kano agoontas uu nolo koriyo ilaan waxaan haysan malahan ilmihii aabooda deewaayeen soomaali weligeed oo isku micin jir anaga naloo kaalmay oo naloo micin rabna anaga intii colaaduhu ay ka socdeen Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho oo dhowr iyo labaatan ka sano ah murugadan oo kale ma ku soo martay maya dagaal uu dhici jiray kii afarta bilkii siyaad bare kii kale kulli waa arkay laakiin kan anaga ilmeen aabood aan ku keen weligeed kan camal maba arkin ani Sheikh Nuur maxaad ku xusuusan doontaa wallahi ma bihi ilmaami kari ilmihii kuwii dhan ani aan dhaldhan aabe aaway aabu ilaaha ba jeclaada laakiin anaga beddelkiisma way heli karnaba ilaahay ilmaha ila koriyo xubnaha qoysaskoodu ay ku tiirsanaayeen ay ku dhintay qaraxii soobe waxaa ka mid ahaa deeq xirsi muhammad oo loo yaqiinay shuuke oo ku shaqeyn jiray mooto bajaaj oo uu deen uga soo qaatay bangi muddo yar un koor dhimashadiisa waxa uu biili jiray qoys saboola oo ka kooban aabihii iyo hooyadii iyo saddex la dhalatay iyo laba uu isagu dhalay waxay ku nool yihiin guri yar oo jingad ka samaysan oo ku yaalla xaafadda Al-Cadaala ee degmada Horiwa guriga waxaa wali ka jirta murugta la xiriirta geerida deeq aabihii Xirsi Muhammad Maalin ayaa ka sheekeynaya sida marxuum deeq uu qoyska gacanta ugu hayay noloshiisu ka nolol Ilaahay kaana isku wahay anagana noogu deeqay hadii Ilaahay loogu deeqana haddii waxaad jeceshay waa kaa qaada waxaad jeceshayna waa ku siiya sariirtaas ugu masruufi jiray aniga iyo intuu dhalay iyo intii hooyadii waatan ilmihii waa kuwaan aniga waa ikan nin ilaahayna siiyo ahay oo indha noo ahay oo adina noo ahay oo af noo ahay waxa aan hadda korkeyga ka muuqdo xubsaniinkeen wallaahi billaahi talla inaysan ku jirin saasuu ahay noloshaas ahay hadda
إلهي نسيه نغانا نقصده وهاي قدرتي سكو كتكي ريركا سيدي أبيلي جري محو كشقين جري وهو كشقين جري لنوها وهاي إلهي تذكر أدعي ذلك الأدعي مركي وبدن ضيدي الضجاد ودي الضجاد كلمتي أيو ودي ونغو شقين جري كاسو نغو شقين جري ونغو نغو جري وانيق هدي قاسيان إيا إلله سيدي يقول لي جرى حانكو كيرا نركو ذالها صعبة نركو ساسي هيد نولا شاسون وها غلتي واتن إلني يلي يلي واكوان كدلو هو كان لي واجوان سادر سنن نولا شاسان كنولين ولهي نقول نولي سوهاي قدرتي سنن وبعشدي waxay ugu maqalaa in bajajta ama mootada uu ku shaqeyn jiray inuu banki ka soo qaatay oo muraabaxa ahayd oo ay deyn lagu soo qaaday deyn laga dilo dil iyo dil darkeedo ugu dhaa deyn ay ahayd waxa loo soo qaaday banki midaas oo dadintay saasayeed laanta u dhashayeed dogol iyo tiradaatan asagoo dhiibay intaas kaliya ku shaqeeyay dhishii waxa laga rabay 300 oo ilaahay qadartiis أفريد تبانكي أكتوبر سيداكو مقاشيان غيري ديسا سيداكو نغليني سيداشان توركي نركي تالله اللي يولينو الحق هاد جوك تالله درسلان جوك هاد ديري كعيلي نركي نغلي جوك تيرتنا واد سيهاي ناشا سينو وادي وضاء دور كالسنكرت الدبس عضي ناشا سي اي دي هرتي دي ويلك اوغهريب ضاء دور كالسنكرت اوغتي او دبس عضي لاشاكو ضاشوات halkaasoo ku nit meedkiisa ma heshaan ma aragnay tiisnaar malkiisa baarak laba bilood iyo dheerada ayaa kasoo wareegtay geeridiisa kadib sidee idii saameysay ka bixitaankii qoyska uu shuka ka baxay hal shay ee hadalna loo galo inuu la saameeyay wadajirka wuxuu u qoftay ilaahay u qoray ay qowlalada dareen noogii haddii aad qabtay oo aad hadday waxa nin talka wax ku tara oo hadii qaageys laga rado hadii gudood laga rado la hoggaansha oo laga soo asaga la hoggaanka la soo aado annaga waxaan hadalkay ugu saaso ugu shidnay wixii uu Ilaahay na siiyay hadda ku shidnaa noobiye dadna isku halayaanahay markaas haddana waxaan la tawakkal oo dad uu Ilaahay way ku waxay hayaana qoyska noloshiisa maxaa iska bedelay cid buuskiisa idii ka shama heshen dadjirta wax noo shaqeeyo oo Ilaahay yahay وهو نسي الله عن إرضاهي وهشغيه من الجرار وهشغيه من الجرار قويسكو حبنه دي مهم كأهاكو أي قرحي صوب ميرا وحانا كميدا قويسكو كبحي بشير محمد برقضل وكتاكي كوبية طبان عرورا يهو يدود بشير وحاو شقينا يهاد بشعاس إساقو مركي وقرح دعاي كسوغنا مساجدا كفوغين إزقويس كصوب أفريا طبان كي بشي أكتوبر هالكاس وينولوشي سوكو صورنا حاسكي سحاو محمد حسن ايا بي بي سيدا اوغو ورانتاي نولاشي بشير يا سيدا وقويسكا غعانتا اوغو هايي نولاشي سوحو اسكا هانين او اسكا مرخ مالي ويعان نوسو راي نوسو دعيو نولاشينا محوانك شقينا هاي مهاي ادام بشعس يعني شانتي سانا دنب موش باقا موتو هاماشو اسكا تغايلا كله نولاشي نسيدا تابع كله اسكا موذين كله نولا ماميت كين ونوسو دعين هاي kole markii aan weynno atareem kartaa qof maalintii noloshiis maalin la ahay qofkii oo markaas u ordaayeen u waay alxamdulillah kole hadu aan noolnahay imisa caruur ayaa idii joogtay hadda 12 marxamku 12 ka caruurtu ka tagay haa caruurta heerarkooda waxbarashadooda noloshooda haa waxbarashada mid wuxuu ii dhigtaa jaamacad banaadir min iskuul secondary iskuul waay oo fanfoorka imtixaanka ugu dambeeya in ilmahan xanaana ii dhigtaan kuleejka oo imaam saqaabil ahaa oo gajacayl dhigtaan alxamdulillah isku moodoona kule ku gurmadka ah waxna siisiyeen kule kaasan ku moodeen ayaa maaneeta in wiilku dhigto jaamacad waa lacag qaali ah iskuul sare caruur kale ku jirto xanaanada lacagaha soo dhan iyo qoyska noloshooda caadiga ah ee maalmeedka sidee u dabooli jiray bashir jaamacad bishii $100 waa yani 3 bilood la isku dhiibaa semester halfka 3 bilood $100 yani ilmaha xanaanadoodu 4 dhigta $200 waa in maxal ah gabadh iskuulka 2012 waa bishii waa kulay sidoo ku keenay walaal dhibaatadiisa isku jirta oo keenay jirir kulay maanta markaan weyn nasiibka naa qabnaa kulay ilaaha kasubeena geeridiisa sidee u maqasheen 14 October waxa maqalnin qaraxa markuu dhacay taleefankiisa waa
يعني كل ما شوك شقينا أكتيس دبعت ذاك العد وانو عي لم هيلكر لم هيلكر إلا تمك سعي برك لم هيلكر وإذا أنا وان والولاع وان أرد إلا إسبتال هذا أنا كسور هذه وح أور وان وعي وان رادين إلا هبينك إلا هبينك سديسع وان رادين وحور إيوان واي سبحي كالو هدانا سبحان كود إيال مدي إسبتال مدينة يعني ميدتكي جاجر ميو قبتايا أركو وان كرادي وان كواي كبعدين ميشو كشقينا يعني مركي آن شقالي ويدين وحوير وقتي وصلاة إهد أو عسر نيكاس المساجد لوغ مهوريني إن هدي أو نيكاس اللو ويسي هين أو إلا حال أركن كل ميشا سميدكي سكجرا مسجدكا مسجد كان وبر بره مركا حق المسجد كأنين وميت كيسن كسو أرجنه ولا فاعل ولا كسو بحية. لما بلوت بقى كسو ورقتي جريدي بشير يو مالمو نلشينو سيد سبدهش. الله دبعتوهين بدن أندرن كله الحمد لله كله رزاق دين الله كفال قاد كل هذا نور هين ورزاق ما عنينا نقصتو إلهي أسمنو كسو ديبا أكوني سمن قفا هدعو كلنا ما لسنا وهن عنينا. حد يا رير كبيلة نلشودة وحبرشدة إيه نلش عادي قهوة هات ميل قوني أو نساري هاي ماله لكن مقونو يعني قوي لعقتي أو قرمت كنا وكما مرين لكن ما تبيل قوني ميل ما نسارنا ما حد كفكر إيسا كل قلبة حريس إيب ملق قوست كل سقا أورت أسان إرزاقا كل إلها نسوقينا qaraxyada sanadkan muqdisho ka dhacay gaar ahaan kiisobe waxa uu dad badan si ka duwan kuway hore ku reebay maskax xanuun aan go'in gaar ahaan qoysaska wali nolol iyo geeri midna aan ku hayn dadkoodii oo markii ay ugu wardanbaysay ku sugnaa ama ba ka gdhawaa isgoyska zobe hadaba ibraahim maxamed aadan ayaa warbixintan ku eegaya qoys wali nolol iyo geeri aan midna ku hayn wiilkoodii oo markii uu qarax u dhacayay ku sugnaa goob ku dhow isgoyska zobe la geeridaas geeri aad macallin xun badan ayay ahayd waayo waxa way qofka duusa waxba baran oo jaahil yahay waa hal geeri laakiin qofka waxbarashadiisa iyo macnaha dad uu iska tagin iyo macnaha meedkiisa la waayay saameyn badan ilaa hadda wax waayay reerka nolol caadi ma soo laaban waa jamaad cabdillaahi maxamuud oo curadkeedii raq iyo ruux midna aan ku hayn qaraxii bil ka hor maanta oo kale ka dhacay isgoyska soobe balse ku tiraysay dadkii 400 gaarayay ee weerarkaasi bahallimad ahaa uu galaaftay jamaad muddo todobaadyo ah cagta dhulka ma dhigin oo intaas waxay wardoon u ahayd sidii wariye wacaal ay uga heli lahayd cabdullaahi cusmaan faarax nolol iyo geeri aakhirkiisa way quusatay waxayna ii sheegtay in guriga si weyn looga dareemay maqnaashiyihiisa maadaama uu ahaa xoogga reerka u soo kacay maqnaashiisa waxaa loo dareemayay si macnaha qof bini'aadan oo mas-uul loo dareemo waayo wuxuu ahay curudkiiga wuxuu ahaa qofka kaliya shinsanayay oo laabta u sheegayay guubidiisana waqti badan ayay ugu qaadatay in badan waxaan ka raadinayaa isbitaalada in badan waxaan ka raadinayaa jeelalka kabacdi markaa intaas ku soo quustay waxaan isku dayay dadka baxay oo la qaaday in aan u diro dad oo iraahdo sawirkiisa u tuuro oo iraahdo qof meer daboolan oo qofkiisa wadan oo sawirkaas la iga soo raajiyo isbitaalada turkishka iyo meesha la yiraahdo suudaan kabacdina waxa weeyaan waan iska sabray waayo waxa weeyaan haddaada samrin waxaad qaadi kartaa malahan isagana waan u duceeyay waxaan u sadaqay karo oo maaragta masaajid waxaan ugu dari karana oan ugu daray ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo marti la jecelya allah ka dhigo intaasna waxa weyan ducada hooyada jamaad korriimadii iyo waxbarashadii curadkeeda dhib badan ayay ka soo martay markasta oo ay dib u gacato waxay indhaheeda ku soo istaagayay ilmo waxaana ku adkaa inay hadalka ii sii wado korriimadiisa waxaan ka soo maray dhibaan caadi ahayn xilli wuxuu ii dhashay macnaha waddanka oo aad u burbursanaay waxbarashadiisana waxaan wax ku soo baray baati aan wareejiyo ayaan wax ku soo baray mid ka yar uu ii joogay isaga laakiin ma awoodin inaan labadooda waxbarasho geysto wallaahi been ku sheeg maa baatikas markaan wareejinayo cunug uniform la markaan arkay waan way jiray aniga ku haminaayo macnaha in cunugeyga oo maalin iyo maal ayaan oo uniform gashto iskoolka koowaad uu geysto waxa ahaa iskoolka Marwaas waxa la ii fariisay fasalka afaraad macnaha 2013 wuxuu ka soo qalin jabshay iskoolka Axmed Guure oo dugsiga sare uga baxay rabbaacdi jaamacadda Salaam ayuu dhiganahay ilaahay ha naxariisto kaliya jamaad ma aha xubnaha qoyska ee dareemaya maqnaashiyaha cabdillaahi oo nolol iyo geeri midna aan lagu hayn qaraxii soobe kadib balse lagu tiriyey dhimasho caruurta ka yarayd oo wiilal iyo gabdhaba leh ayaa xusuusanaya dardaarankiisii walaalnimo iyo himilooyinkii uu hiigsanayay waa kan cabdiraxmaan cusmaan faarax oo ah da'dii ka yarayd cabdillaahi runtii wax badan ugu xusuustaa cabdillaahi in walaalkay waa qof kale oo macnaha isbarana gadaal iska barana maaha marka wax badan ugu xusuustaa ilaa yaranteen ilaa hadana waa isla dhashay isla joogaanayeen marka
Abdullahi inuu walaalkay u dadaal badan oo arintii mar walba jacayl inuu hormar gaaro danta macnaha dantiisii iyo macnaha dadka macnaha laalaabka jacayl maayaanba muxuu ku fikiri jiray himilooyinka uu igsanayo hadduu kuu sheekeyn jiray maxaa ka mid ahaa runtii mar walba waxaan ujeedigeen macnaha oo macnaha xitaa anigu waan jiray inuu macnaha hormaraa gaarto macnaha oo danta macnaha dantaada macnaha aad macnaha mar walba xoogga saar sidaa horumar ku gaari lahayn macnaha bamilkeena hase ahaan qof shakhsiyadiisa macnaha ayay teenaba inta midka fikir u ahay wixii ugu dambeysay uu kaaga sheekeeyay ama aad ka wada sheekaysateen maxay ahayd runtii markii ugu dambeeyday xaaladda guriga familkii waxaan ka wada hadalnay danteyda runtii waxaa kula dardaarmay inaan horumar gaaro macnaha aan dantaada inta macnaha jaanis heystaan ka faa'iidaysto islamarkaana aan horumar iyo macnaha nin meel kasoo baxa aan noqdo saas waa kula dardaarmay muddo bilaa kasoo wareegatay markii la waayey ilaa hadda muddada bisha ah sidee u dareentay maqnaanshihiisa guriga runtii waa dareemi kartaa qof garabkaaga walaalkaa oo dan kaa weynaa garabkaaga markuu ka baxo runtii aad baan u dareemay waxaan dareemayaa inaan cadloonahay hadda macnaha garab weyn inuu iga baxaan dareemo qoysaska jamaad oo keliya ma aha qoysaska dareemaya xanuunka dhacdadii murugada badneyd ee 14-kii Oktoobar maanta oo kale bil ka hor lagu xasuuqay boqolaalka qof ee aan waxba galabsan ee waxaa jira qoysaska ilaa 40 qof oo ehelladooda aanay war u hayn nolol iyo geeri balse markii ugu wardambaysay ku sugnaa ama ka agdhawaa isguriska lagu hoobtay ee soobe hadaba tan iyo markii uu dhacay qaraxaasi soobe waxaa socday gurmad xoog leh oo lagu caawinayay dadkii ay waxyeelladu ka soo gaartay qaraxaasi gaar ahaan qoysaskii ku waayay xubnihii ay ku tiirsanaayeen qaar ka mid a soomaalida gudaha iyo dibadda ayaa lacagay iska soo ururiyey kuwaasoo loo qaybiyey qoysaskaasi balse ma dabooli karto kaalintii ay ugu jireen raggii iyo gabdhihii ka baxay sucdi daahir qajafweyn waxa ay ka mid tahay gabdhaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada waxa ay ka hadlaysaa sida lagu caawin karo reeraha ay ka baxeen xubnihii gacanta ku hayn jiray qaraxyada waxaa nooga dhintay dad badan oo reerahooda waxtar u leh dadkaasna waxay u baahan yihiin kaalinka reerkooda uu ku jiro in la buuxiyo waxyaabaha wax loogu qaban karo waxaa kamid ah dadkaas in loo sameeyo waxa ay markaas noloshooda wax kasoo saaran karaan tusaale ahaan hadda qaraxii sooba ka dhacay gudihii gurmadka qaranka wuxuu aada uga shaqeynayay dad badan oo reeruhu ku tiirsanaayeena dhintay ama abayaal ama gabdho ama wiilal reeruhu ku tiirsanaayeen kadibna waxaa laga fikiray dadkan sida ay noloshoodii kusii wadan lahaayeen waxaa loo sameynayay tusaale ahaan inay gawaari dadka ku shaqeysa bieladii dadka biilalka loogu soo saari jiray in dib loogu iibiyo BLC nolosha ay usii wataan taasoo kale baawirti waaweyneed ganacsiye yaryar dadka waxbaranaayo oo reerka hadda weli waxbarashada u socoto waxbarashada loo sii wado oo aysan hakad ka gelin iyo wixii kaloo iyaga markaas dhihi karaan noloshooda kasoo saaran karaan in meesha looga sii wado sucdi waa runtaayo dadka waxyaabihii ay noloshooda markoodii hore kasoo saaran jireen in dib loogu celiyo laakiin qoysaska qaar waxaad moodaa in xooggii u shaqaynayay shaqada ka bixi karay u dhintay islamarkaana ay ilmo yaryaray soo hareen qoysaska sidaasi ah sidee iyaga nolol loogu sameynayaa qaraxyada waxaa nooga dhintay dad badan oo reerahooda waxtar u leh dadkaasna waxay u baahan yihiin kaalinka reerkooda uu ku jiro in la buuxiyo waxyaabaha wax loogu qaban karo waxaa kamid ah dadkaas in loo sameeyo waxa ay markaas noloshooda wax kasoo saaran karaan tusaale ahaan hadda qaraxii sooba ka dhacay gudihii gurmadka qaranka wuxuu aada uga shaqeynayay dad badan oo reeruhu ku tiirsanaayeena dhintay ama abayaal ama gabdho ama wiilal reeruhu ku tiirsanaayeen kadibna waxaa laga fikiray dadkan sida ay noloshoodii kusii wadan lahaayeen waxaa loo sameynayay tusaale ahaan inay gawaari dadka ku shaqeysa bieladii dadka biilalka loogu soo saari jiray in dib loogu iibiyo BLC nolosha ay usii wataan taasoo kale baawirti waaweyneed ganacsiye yaryar dadka waxbaranaayo oo reerka hadda weli waxbarashada u socoto waxbarashada loo sii wado oo aysan hakad ka gelin iyo wixii kaloo iyaga markaas dhihi karaan noloshooda kasoo saaran karaan in meesha looga sii wado sucdi qaraxii soobe markii uu dhacay kadib gurmad badan bay dadka soomaalida guda iyo dibadba sameeyeen oo lacago badan baa la ururiyey waxaa laga yaabaa inay taasi idin caawisay oo lacagtaas lasoo ururiyey aada ku caawiseen qoysas badan laakiin qaraxyadu joogtay ahaayeen oo sanadkan oo keliya dad ka badan 700 oo qof ayaa qaraxyadaasi ku dhintay marka sidee loogu diyaar garoobi karaa dhibaatooyinka noocaasa si qoysaska dadkooda u shaqeyn jireen marka ay ka baxaan aanay ugu yaraantii u saameynin noloshoodii caadiga ahayd ebeno waa runtaa runtii magaalada muqdisho ama soomaaliya waa meelo qaraxyada u nugul yihiin oo wax badan ay ka dhacaan ama si kale dadka ay dhibaato usoo gaari karto
masiibooyin kuwa badan yihiin 14 Oktoobar no waxaa la bartay dadka culayskii Nasoo gaaray ee annagoo ka amba qaadayna ama ka fiirinayna waxaa la arkay in dad badan ay dayacan yihiin marka waxaa loogu diyaar garoobi karaa mar walba xaaladda aan ku jirno annagoo eegayna inuu jiro sanduuq gurmad oo dadkii markii wax dhacaanba looga hortago tusaale ahaan hadda wixii dhacay waa markii ugu horeysay oo qarax dhacay oo dadkiisii la diiwaan geliyo oo la helo oo dadkoodii loo gurmado agoonihii laga warqabo waayeelkii laga warhayo marka waxyaabahan maadaama iskiin wax Soomaaliya ay u nugushahay inay ka dhacaan waa in la helo sanduuq joogto ah oo wixii dhacay gurmada looga jawaabo hadda qarashii dhacay 14 Oktoobar Soomaaliya way isu gurmatay Ilaahay khayr ha siiyo isu gurmashadaas waliba si dhaqso ah ayaa dadka ay u soo dirayeen wax alla wixii dhaqaale ah hadda kadib marka waa in ay jiri karto sanduuq jawaab degdeg ah bixin kara oo marka dhibaato dhacdaba ay hore ka jawaabo oysan noqonin gurmad hala soo fidiyo iyo wax la ururiyo marka waxay u baahan tahay ka hortag in la sameeyo haddeesaan ama dhinac dhaqaale ama dhinac kale labadan qaybba taasi waxay ahayd Sucdi Daahir Qajafweyn oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada inta haynoo joogo barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ku eegaynay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadka Soomaaliya ka dhacay inagoo si gaar ah u dul istaagnay qaraxyadii Muqdisho ka dhacay oo ugu weynaa kii dhacay 14-kii Oktoobar iyo saameyntii uu reebay Ibrahim aad buu mahadsan yahay barnaamijkaasi oo ino soo diyaariyay una noo soo jeedinayay markana qayb kale oo ka mid ah barnaamijkii Higsiga Nolosha barbaray soo bararugo barbaray u shabeeso kuna tuu wanaagsan dhegeystayaal ku soo dhawaada barnaamijka Higsiga Nolosha qaybtiisii maalmo dhaama maata iyo toddobaadkan qodobada kala duwan ee ku maqli doontaan waxa kamid ah waad halkaas wax lagu taari waxa soo bada dadkeena cuntay taasna ugu badan dhalinyarada taasna waxa ku kalabtida shaqo la'aanta waxa kale oo barnaamijkan aan idinku haya Axmed ka waran horto jacaylka halka weydiin la maraya Axmed Soomaaha Axmed waan isfahanay walaal hadeer bishan soo socotana waan iskuursanay insha Allah oo waa baa qalqalaysan sidaa weeye waxaan soo jeedin doonaa anigu Cabdullaahi Jaamaca Guru dhegeystayaal madayska qaybtiisii maanta aan ku talagalnay ayaan idin hayaa balse markii hore gudahan dhalinyarada gaar ahaan kuwa ku dhaqan jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madaxbanaanideeda ee Soomaaliland waxa dhawaanahan is soo taraya ardayda ka soo baxaysa jaamacadaha kala duwan oo suuqyadii horeba u jiray ee dhinaca shaqo la'aanta culays ku keena dhalinyarada ka soo baxda jaamacadaha ayaa intooda badan waxay ka hadlaan
in sababaha shaqala aanta sii xujiya ay ku jiraan in jaamacadaha aanay ku soo baran xirfado dhinaca gacanta ah oo shaqo ay ku abuuran karaan. Dadka qaar ayaa hadaba waxay ku doodayaan in loo baahan yahay waqtigan xaadirka in manaahijta jaamacadaha wax laga bedelo oo lagu daro jaamacado dhinaca xirfadaha gacanta bara ardayda, kuwaas oo weliba ku saleeya manaahijtooda suuqa shaqada iyo waxyaabaha had iyo goorba looga baahan yahay. Qaybteena ugu horreysa ee barnaamijkeena Higsiga Nolosha toddobaadkan waxaa studiyaha nala jooga dhallinyaro ka mid a kuwa jaamacadaha Hargeysa dhowaanaha ka soo baxay ee aan weli shaqooyinka helin. Waxaa ka mid a Shayma Jaamac Yuusuf iyo Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac. Waxaan weydiiyey labadoodaba annagoo kala doodnay arrimaha shaqala'aanta, bal ugu horrayn in ay wax ka jiraan eedaha sheegaya in jaamacadaha waddanku aanay waxba ku soo kordhin dhinaca xirfadaha ardayda, gaar ahaan marka ay timaado suuqa shaqada, balse ay ardayda baraan oo keliya wax akademiga ama teori a ama aragti ah oo aan la dabiqi karaynin. Waxaa jawaabta ku horraynaysa Shayma. Haddii iminka dugsiga barimariga ardayga markuu yahay xirfado kale lasoo beri lahaa, inuusaa kusii socon lahaa, hadday dugsi sare kusoo geli lahaa, jaamacadda kasoo bixi lahaa, isagoo experience badan wataa, inuu kasoo bixi lahaa laga yaabaa. Markii uu qalin jibiyana inaanay saameyn badanba kusii yeelan, isagoo xirfadiisii uu lahaa intusana soo baranayay uu ku shaqo galo. Laakiin tan laftarkeeda xirfadan halkay wax ka dhigi lahaayeen waxay ka imanaysaa possibilityga ugu weyni madaxda cidda ka am. Waxaa la dhihi in xil qaada eed qaadood wax kastoo maanta bulshada soo waashaha iyagaa maxay tal mas-uuliyaddeedu saaran tahay. Wadanada ah horumarku waxay ka gaadhaanba waa wax waxbarashada iyo caafimaadka horta waa labada ugu fiican, ugu tayada badan, ugu importantsan marka bulshada la eegayo. Marka waxbarashada waxaan odhan lahaa horta xagga madaxda in iyagu maxay dhola dhisaan wasaaradda waxbarashada oo kale inay dhisto oo dadkii wax soo dhigayo kale waxbarashada si u kala hooseeyaan ay ku encouragement gareeyaan in xirfad lagu soo daro ku dhiirigelin oo tiyerigan faraha badanna ardaygii lagu wareerinayo oo intuu xifdiy imtixaan marku kaga soo galo warqadii iskaga soo kacayo sida ku iloobayo dee laga daayo balbarata kale badan maskaxda lagu reebo iyo waxyaaba badan oo isaga faa'iido noqoto. Tala maxaad soo jeedin lahayd si wax loogu bedelo gacan iminkaynu ku jirno dhallinyaro badanna suuqii lasoo saarayo fursado shaqo oo suuqii ka jiraana aynan jirin, dadkan caruurtan soo saaraya iyo jaamacadahan iyo dowladda siyaasad noocii halaga yeeshaad odhan lahayd oo wax kaga bedesha san iminka leeyahay? Dowladdu laba tallaabo ay qaadi kartaa ama saddex tallaabo waaweyn hadday doonaysa wax ka qabato. Waxay hagaajin lahayd boolasigan waxbarashada u yaala, siyaasadda waxbarashada u yaala ay wax ka bedeli lahayd jaamacadahan iskooda waxbixinaya, ay qaar farsamo gacmeed ka dhigi lahayd si dadkii xirfad u yeeshaan oo hadhow markay soo baxaan suuqa waxbartaan oo laga kala daayo tiiriga faraha badan ay isaba yacayaan iyo jaamacadaha iskooda midka ah. Middeeda labaad ee shaqo uga abuuri karta waxaa ka mid a iyadoo marketka caalamka ama suuqyada caalamka shaqo uga raadaysa. Tusaalan turkiga oo kale lixdameeyadii toddobaatameeyadii jarmalka wuxuu diray intaasoo kun oo shaqaalaa marka warshadaha kobcaa shaqaale sameynaya dee dakhliga dalkii kusoo celinayaan markaynu uga doono suuq shaqo amaba uu waxbarashadii u tayeeyo halkan uga samey dadaal. Midda labaad ee kale uu ka qaban kara waxaa ka mid a isagoo keena warshado waaweyn oo dee maalgashi sameeya oo dadkii shaqo ka helaan oo dadka keenaya ay ganacsatada ku dhiirigeliyo oo halkanay kasoo waaridayaan ganacsi export dee dibadda ka keenaya soo dhoofina raashin war warshado yaryar keena warshadahaas way weynaanayaan aakhirkoo marka dambe shaqa ee laga helaya hal warshada yar hadduu kana laba iyo saddex uu shaqaysiiyo waxba ka tarasa shaqala'aantii iyadoo maalgashigan ajnabiga laftirkeeda la fududeeyo oo dee ma jirto weli maalgashi caalami inoo yimid iyo dee dhallinyarta oon leeyahay iyaguna stress baa wada gebigood wada dilay oo isku buuq baa ku dhashay markuu shaqo waayey inuu tahriibo inuu taraagis cuno inuu dadka mobilada ka qaada habeenkii dowladduna khaatiyaan ka taagin tahay ayaa dhacaysa. Laakiin wasaaraddeena dhan markaad doonaysa cid inaad eegto waxaa laega horta wasaaradda tayadeeda marka taasoo la tayeeyaa waxay keenaysaa dadkii oo tayoobaa iyo siyaasadoo laga yeeshay inay suuqii shaqo abuur fiican ka samayso iyo midda ugu muhiimsan oo dhallinyarta dhibaatada ka haysta inay isku beegaan dadka soo baranaya iyo fursadaha shaqada ka banaan suuqa inay iswaafajiyaan taasaa ugu muhiimsan. Marka intaasaan kula talin lahaa dhallinyarta waxaan odhan lahaa idinguna shaqada iska samaysta. Aad baad mahadsantiin Shayma, waxaad ku daraysaa? Waxaan ku dari lahaa wasaaradoo kale ardayga marku soo qalin jabiyo kale CV qorus oranaya halkan geyso taasna imika waxaan ogaanay CV ba inaan la eegaynba bataan u ku dhasaysan yaani cidba eegahaynba ay noqotay garasho. Maantan waxaan baa laydhahda lagu faanaa ninka nin meel ugu jiro ayunba maxay hatooleyda shaqo helaayo. Markaa run ahaantii waxaan anugu dowladda ku bagagelin lahaa haddii imika hal warshadoo kale soo maxamed sheeke la dhisi lahaa warshaduna waa kuwa ugu muhiimsan. Waxaa jira imika shirkado waaweyn bayn leenahaa shirkadaas oo kale haddii lagu encouragement gareeyo inay warshada inoo keenaan oo kale amba waddanka xaggan ay dhallinyarada inaanay ciiso eegin baan umaleynay. Waayo haddii maanta dowladda isku hawasho ay idhahdaan dhallinyarada bal sideen idhahna maanta TV-yadii waxa way ka idhahdeen kelmad laakiin wax dee sii jirana oo lagu sii tamaniya targetka ugu weyn la saarayana ma jirto run ahaantii. Da intaa waaqac aan arkaynaama waa lawada jooga bulshaa layahay dhallinyara layahay ardii baa layahay wax walba waan la soconnaa ee ma jirto run ahaantii. Marka waxaan odhan lahaa bal dadkan madaxda ee waddanka u talinaya inay dhallinyaradoodan ay xoogga saaraan ay bal waxaan ka dhiman iyo waxaan u baahan yahay waxaan ay ka cabanayaan ay sheegaan. Waayo ardaygii dadkan waa adigarkaas lagu taariyay waxaasoo bada dadkeenna cuntay taasna ugu badantay dhallinyarada taasna waxaa ku kaliftida shaqa la'aanta
maanta marka waxaan oran lahaa shaqadan maxay tahay barnaamijyada shaqada loo sameeyo ee xagga waxbarashada laga soo dhiso xirfadaha loo soo baro dadkan ganacsadaha ay malqabanka ay wareen leedahay Soomaaliland in warshada keenan ee basifiyadan iyo dadkan garashadan la leeyahay hebel iyo hebel baa kan ku jirana dadaha laga daayo bal ardigu CV-ga si aqoonti center la eego balkii de maxay tahay ku munaasabaha laga yeen oran lahaa aad bay u mahadsan yihiin shayma jaamac iyo maxamed abdiraxmaan dhinaca facebook aragtii dhalinyarada barnaamijka halkaas ka dhigaysata ayaa dhawaan dhageystayaal aan idin haya barnaamijkana waxaad ka dhageysanaysaan BBC laanta afka Soomaaliga waxaana soo diyaariya BBC Media Action wararkii ugu dambeeyay waxaad ka dhageysan kartaa laanta afka Soomaaliga ee BBC ama waxaad ka akhrisan kartaa bbcsomali.com haatan dhinacii maadeyska todobaadkan qaybtii aan idinku talagalnay waa kuwan jilayaasheenni salaam aleikum hooyo wa aleikum salaam hooyo abdullahi ahmed maanta uu kula socdaaye السلام عليكم إد عبادوي وعليكم السلام عبد الله إد سوى ما وعند إد وانا بضيع عاصمات ما قاعد نريد إلى بحن إنا نكد قريب بالقو الشيقي أنا هو الشيقي هو يو أو كوري عبد الله أحمد باليرا وارون ما قاعد واكي والد كاكو بحيو عبد الله أحمد بحد بشيطر لان إيقو يرتع عمر يا عدوك ساكي هالكا إسك صاهشين أنا ما كوبيد بعد كوك الله دي هوي قرانك كوبيدة وبان إسك صاهلي أنا أرد يجمع سكو جرا ayaan umar halkaas ka helnayo dabadeed tuur soo raacnay ha eedo ninkan umar ah ma ogtahay aroor walba uu ka lahaay adnaba sidaas aad yeesha ha eedo ha bal shaahan cabo mahsan eedo qorta biyaan cab abdullahi yow sah shaahu hay qabobo abdullahi horta xaaladaada waan la socda oo waxaan maqlay inaad wadadii toosnayd ku soo dhacday hooyana kuma qalaacnayn bulshadan baa ku qasbi jirtay inuu dib jirahaado horta waan kuu ducaynayaa cabdullaahi yow ilaahay baana mahad iska leh kaa saaray dhibtii hore aad gashay iyo xabsigii aad la kulantayba alxamdulilaah mahadsanid eddo adnaa cumarna waad aragtaa hadda waxbarashadii iyo kubaddii uu ku wallaa unbuu dhexda ugu jira hooyo berigii hore waxaad odhan jirtay ninkaa raacin haayo hooyo inuu ku duufsadaan kuu diidi jiray bal waa kaase iminkaba maan kuu diido cabdullaahi waa kaa nin wanaagsan noqday imika laakiin waan saraaci karnaa cumarow cumarow hooyo taxanadii baa fooda kugu soo hayay soo ma ogid ha hooyo waan ogahay kubadda jooji baan ku yiri oo taxankii isku diyaari cumarow fasalkee baa tahay sanadkan saddexaad baan ahay dugsiga sare sawnigii hore kugu sheegay waa sax waxaad u baahan tahay inaad taxanada u diyaar garowdo cabdullaahi abtigii buu la nool yahay inaan maqlay baan u malaynayaaye taasi ma sax bay ahayd ha edo abtiga iyo xaaskiisa la noolahay baryahan badhalyaradu waxay ii raadinayeen meel aan ka shaqaysto abtiga ayaa xaaskiisa ilaahay ha kuu barakeeyo aamiin aamiin horta ma ogta inuugu asa aabaheed uu aad u liito ma aad buu liitaa haayo wuu liitaayo weliba ugaasana keligeed buu dhalay waxaa la doonayaa inaad labadiinaba xooggiina ku caawisaan diyaar insha allah anuu iminkaabaan u tegayaa ee cumaro orod adigu dugsigaagii tagayaanaad ka habsaamine cabdilaahi adigu iminka tag cumaro waadna inkastoo duruustaadu ku sugayso galabta caawi ugaaso haye hooyo edda waad mahadsan tahay shaahina okaaga qaboobay kaala iminka waa mid kulul cad aabe waa boorashare isku day bar inaad liqdo ma la liqi kara aabo haddaba koobaan kuugu shubo mey igadda aabo igadda aabo hadhow iigadhi allah aabahay cuntadii wuu diiday isbitaalkiina wuu diiday maxaan sameeyaa bal haddaba aabo igadda calaacalka aabo waan iska roonaan doonaaye maxaad roonaan doontaa aabo waad ka sii daraysaay allah soo gal waayo waa aniga ugaaso walaal asalaamu calaykum wacalaykum assalaam walaal saada soma fiicnid walaalo waa khayri allah goormo adigu sano dhan tabcaan u noqda walaal saaday baryahaaba wuu liitay waanu ka sii darayaa isbitaalka ma la geeyay walaale walaal aabahay isbitaal wuu diiday maxaan sameeyaa assalaamu calaykum wacalaykum assalaam soo dhaaf la hadal saada walaal soo dhaaf ku dheh walaale soo gal assalaamu calaykum miyaad imaqla weydeen wacalaykum assalaam cabdillaahi walaal walaalle soo gal baa lagu dhaadaa maqli waaye alla ugaaso ma aabba qofkan sidan jirkiisu u dhammaaday walaal xanuunkiisu maalinba maalinta ka dambaysa uu ka sii darayaaun muxuu uga sii dari waaye walaalle soo qofaan daawo qaadanaynin maaha sidanuu daawo u qaadanayn miyaa la siiyey horta
isbitaal kaba waa kan diiday cabdillaahow. Ma intuu diiday baad ka yeesheen? Iska da waynu geynaynaay. May, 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 aabba ugaasay, may. Waka, sidaasuu igu yidha walaal markaan soo qaado isbitaal. Adar isbitaalka dawo laga soo siinayaa, waanad bogsinaysaa insha Allah. Ugaasay walaalay cabdillaahi gaarahay noo soo qabto inuu ku geeyno isbitaalka, ilaa sidan kuma eegan karaynaynaa lilla. Aabbo, waan ku duceeyay igada, igada aabbo. Waad maqlaysaan. Waka, cidna wax kama dhaadhicin karto. Aabbo, suuliga igee. Walaal cabdillaahi caawi aan suuliga geeye. Anaa geynaya isug. Ma kaligaa walaalay cabdillaahi aan ku caawino. Maya isug waan xambaariye. Walaal aan ku caawino isug. Isugada kuma rabin tusha u saaro isug. Macali baad ahayd. Maya aabo waa cabdillaahi axmed. Adar waa ninkii aad u tiqiinay xawaantii. Allah ilaahay caafimaad ha siiyo. Adna walaala ugaasay warwarka iska daa. Walaal aabo kaliya baan ku noqday. Hawla duuna ma qabsan karo. Kaliga walaale waa dhibaato. Dukaankiina xataa cid ku haysaa ma jirdho soo maahan. Dukaankii wuu xidhan yahay saadoy. Away sabab biilka noo soo dira. Waa duuniyo. Walaale ugaasoy, aniga iyo cabdillaahi baan ku caawin karnaa. Insha Allah walaal. Laakiin halkii internetka joogtay, soo cidla ka noqon mayso. Dhib ma jiraysa walaale insha Allah. Axmed ka waran horto. Jacaylka halkuu idin la maraya. Axmed soo maaha. Axmed waan isfahannay walaal hadeer. Bishan soo socotana waan isguursannay insha Allah. Oo waa baa qalqalaysaan. Sidaa weeye. Insha Allah waa bishaaradi. Ugaasay walaal adiga awey soo leedima dhihi jirin kala deegaan baa tihiin. Aad iyo aad. Taasaan walaalay ka baqanaya inay igaga timaado Axmed reerkooda. May walaalaha ka baqin Axmed reerahoodu ma malaynay inay isaga ka odhan doonaan. Miyiga ayayba ku nool yihiin, dee isagaana wax siiya. Naya ugaasay walaalay cabdillaahi odaga soo ku suuliga ku daahay. Kalidii markuu yahay baabasaas ugu raagi jiray, dee cabdillaahi hadduu caawimaa doonayo uu inoo yeedhi lahaa baan u malaynay. Cabdillaahi waa nin wanaagsan runtii dhalinyarada asaagiisina hadda isagaaba ugu dadaal badan. Saaday walaal maanta soo daydaydii tu yar uu guursado. aad bay u mahadsan yihiin jirayaasha maadayska malama dhaama maanta toddobaadka dambena qaybo kale ayaanu idin haynaa haddii ee baydmo. barnaamijkan waxaa soo diyaariyey BBC Media Action. haatan intayna barnaamijka soo gebagabayn aan dhinaca iyo facebook iyo dhegeystayaasha aragtiyaha halkaasi nagula wadaagay qaar ka mid ah aan soo qabto waxaana ka mid a umayma xasan cali waxay joogtaa magaalada muqdisho waxay leedahay barnaamijkani higsiga noloshu waa mid macno weyn xambaarsan run ahaantiina waa barnaamij nagu weyn oo aanu jecelnahay waxaan rajaynaynaa in aanu ka mid noqonno bay tidhi dadka barnaamijkani wacyigelintiisu wax weyn u tarto oo ay anfacdo dhegeystayaasha kale ee aragtidaasi umaymo oo kala qaba waxaa ka mid a cali cabdilqaadir cabdi ma uu sheegeen halka uu joogo farax bashiir waxuu joogaa gaalkacayo dayib idiga caydiid waxuu joogaa hargeysa saxardiid xaashi ardaali waxuu joogaa boorama iyo injineer boorow oo jooga xeryaha qaxootiga ee dhegaxle dhammaan dhegeystayaashaas iyo kuwa kale ee tirada badan leh ee barta facebook aan ku leenahay b b c media action somali kala socda barnaamijka higsiga nolosha qaybtiisa maalmo dhaama maanta waan soo dhoweynaynaa waxaana leenahay haddii aad jeceshahay barnaamijkan inaad dib u dhegaysato ama aad aragtina la wadaagto mar kale waxaad ka dhegaysan karasaa bartaan facebook ku leenahay b b c media action somali iyada oo weliba aad aragtiyahana halkaasi aad nagula wadaagi karaysaan todobaadkan dhegeystayaal barnaamijkeeni higsa noloshu intaasi aynoo joogo toddobaadka dambe maanta oo kale intaynu barnaamijkan mid lamid a isugu iman doonno waa cabdilaahi jaamacya safiya cali yuusuf oo idinku dhaafi doona sidaa iyo nabadgelyo waa hagaag wararkii ciyaaraha ayaa goor dhow inoo soo socdo balse markan ruushka siyaasiga mucaaradka ee ruushka ee lagu magacaabo alexei navalny ayaa waxa uu sheegay oo uu sheegay dad isugu soo baxay moscow in uu taageerada uu ka haysto guud ahaan dalka oo dhan ay muujinayso inuu yahay ninka ku habboon ee bedeli kara madaxweyne putin mer navalny ayaa waxa uu olole ugu jiraa inuu ku guuleysto in magaciisa lagu qoro waraaqaha doorashada dhici doona waa doorashada dhici doonta bisha maaj ee soo socota wariyaha yurub ee kasoo waramo mike sandres ayaa warbixintan soo diray waxaa soo jeedinaya axmed cabdinuur haddii uu jiro qof joojin kara valadimir putin oo waddanka ruushka xukumayay muddadii ugu dheerayd wixii ka dambeeyey kalitaliyihii joseph stalin waa alexei navalny laakiin taas shaki weyn ayaa ku jira mer navalny waxa uu urursanayaa 500 ee saxiix ee uu uga baahan yahay 20 magaalo si ay u diiwaan geliyaan guddiga dhexe ee doorashooyinku inuu musharax yahay laakiin guddigu waxay horeyba ugu sheegeen bishii juun
in xukunkii shanta sano ee xabsiga dibadjooga ahaa loogu xukumay inuu lacag lunsaday markii maxkamad dib loo saaray uu ka reebayo inuu doorasho isu taago. Mr. Navalny waxa uu dacwadaas ugu yeeray inay tahay mid siyaasadi ka dambaysay. Waxa uu taageerayaashiisa magaalada Moscow ugu sheegay inuu ku baaqi doono shaqo joojin haddii loo diido inuu doorashada ka qayb galo. Axmed Cabdinuur aad buu mahadsan yahay. Markana wararkii ciyaaraha, Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad iyo Axmed Cabdinuur ayaan ku soo dhaweynaya. Waa mahadsantahay Saalimiin. Cabdirasaaqow, Manchester City tagtay xal yeelaya. Horta waa runo dhowr iyo toban dhibcood bay ka horeeyeen tiimamkii kale, toddoba iyo toban jeer isku xigana way badiyeen. Markaa su-aashu waxa weeyaan, ciidid ma gaari kartaa waqtiyadan qaboobaha? Qaboobina waabu sii baxaya, December bayn ku jiraa. Markaa si loo gaadho labaiyo kontonka dhibcood ay leeyihiin ma muuqato. Axmedow, marka iyadoo kala bar la joogo sideed iyo toban jeeraa la ciyaaray, mar qurahay barbar dhac galeen, toddoba iyo toban way badiyeen, way badiyeen. Ma la dhihi karaa way qaadeen horyaalkii? Horta dad qaar waxay leeyihiin weli shaki baa ku jira, laakiin waxa weeyaan hadday imika leeyihiin afar iyo toban dhibcood, waxa weeyaan ugu yaraan horeeyaan, ay horeeyaan. Marka waxa weeyaan inta jeer ee laga badin karaa waa intee? Afar iyo shan. Afar iyo shan in laga badiya umalayn maayo, maba yaalin. Haddii laga badiyo xataa waxba uma dhimayso weli. Waxa weeyaan afar jeer ama shan jeer in laga badiyo ilaa inta ka hadhay sideed iyo soddonka ciyaarood ee sanadka la ciyaaro. Kooxaha kusoo xigay Manchester United oo xalay iyaduna barbardhac gashay iyo Chelsea oo shalay gashay, iyo marka la fiiriyana waa inay intaas haddii lagaba badiyo City, waa inay iyaguna intaasoo dhan wada badiyaan, waa intaasoo dhan wada badiyaan. Marka wax weyn oo meesha yaalla oo imika aad odhan karto Manchester City sidan ay u ciyaarayso waa laga badin karaa. Axmed, maba jiraa maan maray waaye booskaas. Marka kow iska sii iyaga, aan u galno labaad iyo saddexaad iyo afaraad, maxay kula tahay? Horta waxa weeyaan haddii aynu eegno labada Manchester, Manchester Unitedna waxa weeyaan waa labaad, Chelsea waa saddexaad baan marayna, iyo Liverpool iyo marka waxa lagu dagaalamaya waxa weeyaan laba saddex afar si markaa koobka Yurub ay uga qayb geli karaan. Marka Manchester United waa laga yaabaa inay markaa iyagu labaadkooda ku adkaystaan, laakiin markaa waxay noqonaysaa Chelsea iyo Liverpool iyo Arsenal iyo Burnley waa la isku wada xigaa, iyo Tottenham, iyo Tottenham. Ha, intaas waa inay laba jago u dagaalamaan, waa saddex jago ayay u dagaalamayaan haddii Manchester United halkaa ay haddii United ay iyaduna labaad xajisato marka laba jega intaasoo kooxood si ay uga qayb galaan markaasi horyaalka Yurub. Waayahay, waa arki doonaa kala bar ayay hadda ciyaarahaasi noo joogaan. Marka barka soo socda ayaan eegi doonaa haddaba sida ay ku dhammaato. Waxaanse qabaa inkastoo bilowgii la saadinayay in Manchester United ay sanadkan tahay kooxda qaadanaysa, way ciyaaro fiican bay ciyaareen Manchester United. Haddana City ayaa si aan la filayn saadaalashii ula wareegtay, weliba dishalay markii barbarada ay la noqdeen Leicester iyaga oo laba gool iyo hal ku horeeya. Manchester United ciyaartiina ay dhammaatayba oo afar daqiiqo dheeraada lagu daray. Haddana sidii ay u ciyaarayeen markii uu Mourinho lahaa waa waxaad moodaa ciyaal yararo meesha la keenay, raggii rag ahaa meesha ka weyn muuqan. Waxa weeyaan hadday sidan u ciyaarayso Manchester City yaa iska celin kara weeyaan. Ha, weliba iyaga waxaa loogu maleeyay inaanay sanadkan qaadin markii bilowga, yacni sanadkii hore meeshii joogeen iyo sanad laga dabiimaa. Ha, yacni isbeddel weyn ayaa Manchester City ku dhacay. Marka Pep Guardiola si dhaqso ah ayuu isu caddeeyey inuu yahay tababare fiican, tababaraha adduunka. Ta waxaa kaaga sii daran, yacni si weyn ayuu xub bedelay. Marka iyagana kalsoonidii tiibkuna waa sii hagaagaysaa. Marka si ay uga soo noqon meeshan ay taagan yihiin, natiijadiina waa sii hagaagaysaa, waa sii hagaagaysaa. Saalamiin,
مهسند أحمد عبد الرساق أدوان مهسنتهين بالمركنا هلكن نقدر يسنيسان ولندن قدر كدقيقة ذها إنه هرسنا أن كع صدر عبد الرساق حاج محمد سيراد بل إن قضى بدي وركا ودور كورونا وإنه ضل مرا سياسي معارض روسيا ألكساي نافالني أي وحاء وشرك ياش مجال موسكو أو تاجر ياش الشيعي ين أي مغتو إنه بدل كرام مدحوينها ذلك فلاديمير بوتين شروع قبضتي دافعها مجال موسكو وبيك ويا له نافالني وحاء وير بوتين وحاء استعمال روسيا سدي حول أوليها أو كلا وحاء كلا وشيعي إن aan ka qayb gali doonaa doorashada soo socota bisha March hadii aan loo ogolaan buuxdo in uu istaago oo ka qayb galo waxa uu baahan yahay 500 oo cod oo sax ah oo 20 magaalo ah hadii uu ka soo qayb galayo marka doorashooyinka dalka dhici doona duufaan la hadlay ayaa ka dhacay koonfurta dalka Filipiniska oo la sheegay burbur weyn inay geysteen in ka badan 200 oo qof ayaa lagu soo warramayaa inay dhinteen 7,000 oo kalena way barakaceen laakiin waxa la sheegay 250 in ka badan in iminka la la yahay ma sanid Cabdirsaaq gudahan barnaamijkeenii dunida imaanta oo isku soo dabaraday soona saaray Axmed Cabdinuur anna aan idin soo jeedinayo warkana Cabdirsaaq noo akhriyay tan iyo kulan si dambe sidaas iyo nabadgelyo.